idin la hadlo inaan idinla fadhiisto cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal, soo dhowaada shacabka Soomaaliyeedo, shacabka Muqdishow, ogaada waxa lagu gorgorto maayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina, marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysano maanta, dowladnimada aan haysano maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga ha iga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada waxaan leeyahay xasiloonida ha la muujiyo. Soo dhowaada waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo. Soo dhowaada ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga. Soo dhowaada cadow ayaan leenahay guda iyo dibad ka hortaga. Soo dhowaada walaalayaal, siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho jooga, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinayaa hadalkaas, waxaan ugu celcelinayaa wax kale maahane inaan diyaar idin la ahay inaan idinla fariisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xalliyo. Soo dhowaada waa mahadsantihiin, waxaan rajaynayaa.